marka dadku waxaan kula talinayaa bliis salaal, haddaad talaal koowaad qaatay ka labaad qaado, haddaad ka labaad qaatay buuster ka qaado, ilmahaaga talaal, sababtoo ah caruurtu waa muhiim inay istalaalaan. waxaa taagan weli walaac laga qabo xaaladda cudurka COVID-19 ee viruska ah oo leeyahay weli waxaa jira dad u dhimanaya marka la eego gudahaan waddankan Britain. haddaba barnaamijkan waxaan ku eegaynaa xaaladda degdeg ah ee ku saabsan caafimaadka la xiriira cudurkaasi COVID-19-ka iyo saameynta uu ku yeelan karo nolosha bulshada. waxaa barnaamijka marti ugu ah Doctor Deeq Maxamed Cumar Qaajo oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo degan waddankan Ingiriiska. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka. Aad baan kaaga mahad celinayaa ayaan leh ha noolaato programkaaga waa dhowahay. Doctor Deeq, waxaan rabnaa bal xaaladan hadda jirta awgeed maxaa laga ogyahay dadka u dhintay cudurka COVID-19 marka laga hadlo bishii ugu dambeysay ama 28 maalmood ugu dambeeyay? Waxaa xaqiiqa in cudurkan dhimashadiisu ay socoto sii badanayso, islamarkaasna aanu ka tegin meesha ka bixin. Waxaana xaqiijinaysaa in bishii ugu dambeysay ay ku dhinteen dad ku dhawaad 1000 qof. marka waa xaqiiqa in cudurkii dhimashada weli ay jirto. waaye, imise qof ayaa marka isbitaal la dhigay oo xaalad caafimaad oo degdeg ah loo dhigay oo la xiriirta cudurka uu ku dhacay? iyadoo lafteedu way soo kordhisay beriyihii ugu dambeeyey, waxaana jirta iyaguna 7 beriyaha ugu dambeeyey in dadka cusbitaalada la dhigay soo bedelayeen gaadhay ilaa 12,000 oo qof. xaaladda guud ee caafimaadka cudurkan COVID-19 marka laga hadlo guud ahaan England, maxaad nagu sheegi kartaa dadka istalaalay, intaan istalaalin, kuwa talaalka koowaad qaatay, labaad, saddexaad? Runtii dowladda Ingiriiska waxay aad isugu dayday inay dadka wacyigelin fiican siiso, inay baraarujiso, inay u sheegto inay muhiim tahay cudurkan yahay cudur dilaaya faafaya siyaabadeeda kala duwan lagu kala qaadayo. Saa daraaddeed kambeyno badan oo culus bay qaaday. Ilaa iyo hadda first dose-ka waddanka waxaa qaatay 45 milyan oo qof. Sidoo kale second dose-ka ama talaalka labaad waxaa qaatay idana 42 milyan oo qof. Boosterka ama talaalka saddexaad isagana waxaa qaatay 37 milyan oo qof ay qaatay. waa cad in ay weli dad badan yaana qaadanin talaalka oo loo baahanyahay in coverage-kiisa ama qaadashada la qaadanayaa intaa ka badato. marka guud ahaan dadka istalaalay misay noqonayaan marka guud ahaan England? ilaa iyo hadda inta la hubo oo labada doosba qaatay ilaa 50 milyan way gaarayaan qiyaastii roughly. number badan way ka maqan yihiin runtii aan weli qaadan talaalka oo loo baahan yahay iyada lafteeda inay qaataan. waa sababta keenaysa in wacyigelin badan la bixiyo la siiyo dadka. dad ka badan marka 20 milyan ama ku dhawaad ayaa weli istalaalin, maxay tahay sababta? wallahi sababta ay dadka badankoodu isu talaali waayaan waxay tahay runtii khalad badan oo laga faafiyey talaalka oo dadka loo sheegay oo la yidhi dhibaatooyin badan buu keenaa, wuxuu keeni karaa xagga dhalmalaan buu keeni karaa, DNA-daada ayuu geli karaa oo dhadhex geli karaa oo adiga dhabuu ku bedelayaa taas oo beena, sababtoo ah talaalkan MRI-da suurtagal uma aha inuu galo nucleus-ka halkaas ku jirto DNA-daadu, sababtoo laba xuub ayaa ku wareegsan nucleus-ka, labada xuub waxay ka celinayaan inuu galo oo gudaha u geli karo, markaas suurtagal maaha. suurtagalna maaha in talaalkan isaga ahi uu isa sii badiyo isagu, laakiin wuxuu sameynayaa oo keliya in waxa la yidhahdo spike proteins uu ku sameeyo uu sameeyo jirka dhexdiisa gudihiisa oo talaal. spike proteinkaasina waxaa fahmayaa unugyada cadceed ee jirka bini'aadamka oo si xoog ula dagaalamaya intaa lagu dil leeyahay, laakiin MRI isaga talaalkan laftiisa ahi waxaa suurtagala markiiba in jirku dhowr cisho ka bacdi uu jir ka baxo aan kusii jirin. dad kale waxaa jira cabsi caadi ka qaba talaalka, qaar kale waxay dhahayaan muddo gaaban baa lagu sameeyey talaalka isaga, sidaa daraaddeed ma sugna qualities, laakiin qualities way sugan tahay runtii, waa safe, cilmibaaris badan baa laga sameeyey halkaasi. dadka la talaalay oo fara badan ayaa waxaa la barbar dhigay dad kale oo la talaalin oo ah control group laba dhinac dhigay, sidoo kalena waxaa la isbarbar dhigay dadkii la talaalay iyo mujtamaca guud cudurada, yacni inay soo kordhisay talaalkii iyo kale, waxaana caddaatay inuu safe yahay oo la isticmaali karo talaalka isagaha. Doctor, maxay tahay sababta loo waayay hal talaal oo qofku qaato oo uga filnaado cudurka COVID-19 ee keenaya in mid koowaad iyo mid labaad iyo mid saddexaad qofku u baxdo? haa, waxaa jirta sidaba talaalada qaarkood baa forever ah, way yaryihiin talaalada noocaasi, laakiin talaalada kale waxay u baahan yihiin had iyo jeer in jirkii bini'aadamka ah mar labaad la cariyo, stimulants la siiyo oo lasoo geliyo mugta antigenki ama talaalkii qofka la siiyo. taas waxay keenaysaa in unugyada cadcadaa jir la dagaalamayey ama antibodieska waan dhahan ee la dagaalamayey fayraska isagaa in mar walba carin la siiyo.
kadibna ay sii bataan oo sii adkaadaan marnaba haddana la siiyo boosterka la siiyo mar walba waxaa la xusuusinayaa oo la kicinayaa unugyadii la dagaalamaya cudurada white blood cellski ama antibodieski wixii lamid ahaa la dagaalamaya saa daraaddeed waa muhiim mar walba in jidhka la baro in uu lasoo celiyo xusuustoodii yaasi sii bataan waay dadka marka tallaalan iyo kuwa aan tallaalnayn markuu cudurku ku dhaco maxay kala duwan hadda xilliga runtii qofka tallaalan haddii cudur ku dhaco ku dhaca waa suurtagal sababtoo ah immunitygu waxaan hadda sheegaynaa way baxdaa oo ma sii jirayso dhowr bilood la qiyaasayo dhowr bilood ay sii jiraysaa marka qofkii tallaalaa marka ku dhaco cudurku waxaa iska cad inuu si yaroo khafiif ugu dhacayo sababtoo ah hore u yaqaano unugyadii hore ayaa xusuus taas iska leh kadibna cadday la dagaalamaya cudurka saa daraaddeedna cudurka qofka si khafiif ugu dhacaya sidii harkabka oo kale kugu dhacaya muddada uu jiraraanayaana way noqonaysaa muddo soo gaaban laakiin qofkii aan hore u tallaalayn si xoog ugu dhacaya oo keeni karta inuu dhibaato badan gaadhsiiyo ilaa cusbitaal la dhigo ilaa mararka qaarkood xitaa dhimasho ay keeni karto marka saasay muhiim u tahay qofku inuu tallaalka haysto si aanay maogtay dhimashadu u yaraato ilaa dhimashada hay lakiin se u yaraato dhaawacii dhibaatadu gaadhsiina inay si qofku u yaraato marka saasay kula duwan yihin waay cabsida marka hadda laqabo maxay tahay dadkaan faraha badan in istallaalin la sheegayo hadday talaalka diidan yihiin see marka dadka looga dhaadhicin karaa inuu talaalku muhim u yahay talaalku wa muhim yahay marmarka hore in la tuso statisticska intaa dhimatay intaa dhaawaca se markaana la tuso laysu barbar dhigo dadku ku dhacayaa wuxuu kusoo degdegay had iyo jeer uu ku degdeg badan yahay amaba dhibaato xog la gaadhsiiya amaba cusbitaal la gaadhsiiya dadkaan istallaalin taas waa mid wacyigelin waa in la siiya dadka waa in loo sheegaa inaanu keenin waxyaalahan hadda had iyo jeer misunderstanding keenaya for example DNA aad u bedelaya adiga dhanba dhalmanaan buu keenayaa cudurka iyo cudurkaasuu keenayaa waa dhab in mar walba side effectyari jiro side effect badan maaha oo hadii jir waa sen harga koor kugu dhacaya oo murqa xanuun iyo madax xanuun iyo qandhayo wax lamid a laakiin marka dadka wacyigelin bay u baahan yihiin in wax sheegis especially dadkan ajinabiga ayu hadii jeer iska dhaadhiciyey waxyaala badan oo aan xaqiiq ahayn oo ku saabsan talaalkan isaga degmada marka brenti oo kale marka laga hadlo xaaladeeda maxaa laga ogyahay waxay ka mid tahay xafadaha ama degmooyinka ay ku badan yihiin dadka soo galootiga ama dadka kala duwan ee britishka yes waxay suurto jirtaa in xafada brent runtii dadaal badan samaysay iyada lafteedu maadaama ajunabigu aad ugu badan yahay waxaa february bishii febraayo sanadkii hore ilaa iyo bishii march sanadkan waxaa la tallaalay dadku dhawaad ilaa iyo dhowr iyo labaatan kuna sidoo kale bishii abriil ee sanadkan iyo ilaa julayda bishan iyada lafteeda waxaa la tallaabay dad ilaa 8 kuna xarumo kala duwan baa lagu tallaalayay waxaa xarunta jibiyada waxaa kaloo dadka lagu tallaalayay civic centerka xarumaha bulshada isugu yimaadaan oo dhan isku dar dad noocaas waxaa lagu tallaalay dad dhowr iyo labaatan kun iyagana sidoo kale waxaa la tallaalayay carruurta lafteedu da-deedu udhexaysa 5 iyo 12 sano 5 ilaa 12 sano marka waxaa iska cad iyadana inay xaafaddu aad u dadaalayso inkastoo cudurkii weli jiro waay maxaa marka tala ah oo dhakhtar ahaan aad ku talin lahayd dadka tallaalka aan qaadanin oo aad ku dhiirigelin lahayd inay tallaalka qaataan waa marka waada waxaan rabaa inaan dadka falkanka uga faa'iidaysto in tallaalka uu safe yahay waa very safe sababtoo ah waa lasoo tijaabiyay waxaa jira midda kale hay-addan fara badan oo hay-addan qaabilsan waddankan ingiriiska oo qaabilsan regulatory systemka ama ilaalintiisa ama ha noqoto medicine aan maogtahay healthcare products regulatory agency baa jirta taasi baaritaano badan ay samaysay waxa xaqiijisay inuu safe yahay marka dadka waxaan sheegayaa waa safe dhalma la-aan ma keeno hadaa weli lama hayo ma keeno DNA-da bedelayo cudurro waaweyn inuu kugu riday waxaasoo dhan macadda marka dadka waxaan kula talin lahaa inay tallaalka qaataan marka koowaad mar labaadkan waxaan jeclaan lahaa inaan dadka u sheego inay waxyaalihii sidii looga hortegi lahaa haddii afkay xidhan lahaayeen hadday fara dhaqan lahaayeen fara iska dhaqi lahaayeen haddii meelaha dadku badaya iska ilaalin lahaayeen haddii ay dirshadaha iyo albaabada iska furlahayn si hawo loo helo marka dadka waxaan kula talinayaa bliis istallaal haddaa tallaal koowaad qaatay kalabaad qaado dadka labaad qaatay booster ka qaado ilmahaaga tallaal sababtoo ah caruurtu waa muhiim inay istallaalaan waxay muhiim u tahay caruurtu markay iskoolada tagaan oo meelaha iskoolada a tagaan waxay la kulmayaan dad fara badan oo kala duwan way dhici kartaa halkaa inay kasoo qaadaan kadib waxay usoo gudbinayaan dadkii waaweynaa guriga oo laga yaabo qaarkood inay daayihiin qaarkoodna laga yaaba inay qabaan cudro kale oo jirka difaacooda jirkooda yaraynaya halkaasi noqoto isha laga qaadayaba ama meesha ay keenaysa in caruurta saa daraadeed bay caruurtuna muhiim u tahay in iyadana la tallaalo aad iyo aad baad umahadsan tahay doctor deeq maxamed cumar qaajo ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa fariintaasi caafimaad ayaan idiin soo gudbinaynay waxaana gacan ka geystay hay-adda step hub ee magaalada london gaar ahaan xaafadda brent intaynu mar kale kulmi doono waxaad ilanaa nabadgalow assalaamu calaykum
ورحمه الله وبركاته سياد مر والبو هيشو برنامجده كباحه نولاتو دمهستيران waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta youtube ka adiga oo markii ba heli doona barnaamijka markii aan soo galino waad ku mahadsan tahay ku xirnaashaa hanolaato taageeradii wax weyn bay noo tahay mahadsanid